fanaanada ugbaad aragsan miyay sii ogeyd in la xidayo mise wax ayaa usii shanqaray afar iyo labaatan saacadood ka hor ayaa waxay soo qaaday hees layidhaahdo farxadda yaan la yska jiirhin dowlada somalilan may dhageysan oo caawaba waa laga jiiray farxadda waxaa laga soo dhex qabtay tukaankii ay ku ganacsanaysay oo magaalada hargeysa ay ku haysato ciidanka booliska somalilan ayaa warmurtiyeed kasoo saaray xadhiga fanaanada ugbadaragsan balse warmurtiyeedkaasi hay noo dambeeye ugu horeyn fanaanadda ayaa dhowaan kasoo laabatay caleemasaarkii madaxweynaha dowladda puntland siciid cabdilaahi deni oo ay ka heestay bandhigiisii balse intaasi kadib hargeysa waa ay ku ganacsanaysay fankeedana waa ay ka wadatay wax qaatay lama garanaye afar iyo labaatan saacadood ka hor ayuunbay qaaday heesta ah farxadda yaan layska jeerhin xilligii ay heestani qaadaysay ayaa dhalinyaro istaaf u eeg ay hareeraheega taagnaaye taasi oo u muuqatay in ay fanaanadu gaashaanka soo xidhatay balse caawa lama arag inamadaasi markii la xidhay meel ay joogaanna warkooda lama hayo fanaanadda ogbaad aragsan ma waxay ogeyd in la xidhayo mise wiska awaadhay oo awaadh ayaa ku dhacayba kadib markii ay tidhi farxad ayaan layska jierhin bal aynu eegno warmurtiyeedkii ay ciidanka booliisku soo saareen wrmurtiyksobaxaycdblskjmhyasomalilan ayaa u dhignaa sidan ciidanka booliska jamhuuriyadda somalilan ayaa gacanta kusoo dhigay eedaysan ugbaad maxamuud cabdi taasi oo dhawaanahan baraha bulshada ku faafinaysay dhaqamo xunxun kuwaasi oo kasoo horjeeda diinteenna suuban iyo dhaqankeena wanaagsan ciidamada booliska iyagooo gudanaya waajibaadka iya ka saaran ilaalinta diinta dhaqanka iyo badqabka bulshada ayey edgacanta kusoo dhigeen waxaanay wadaan baadid dheer marka ay dhammaato waxaa deg deg loo horgeyn doonaa sharciga baaad ga kasoo dhiibo fanaanadda yaa farxadda ka jiray se maxaa farxadda looga jiiray se miyey sii ogeyd in farxadda laga jiray ugu dambeyntii yay ahayd ciddii ay la hadleysay ay lahayd waar farxadda yaan layska jierin